السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن دا وضيال كسو دا وادا تبنتينا ورقا صومالي دا يعالم كوكو دي وقدم بي حساسيقا وحاد كالاس عطان هاقا ميديا قد بدا اقوا وين يعني دي كوكو سو قدبين دو نور كايقا يا وحا كمي دا دقالو دا حيا بدلان يا بي اس اف او ديب اقا قرحي مقالة دا بوساسو يا فافاين ديرا دا او لقه ليو shirkii golaha wada tashiga qaran oo maalinkii todobaad galay iyo golaha midowga musharaxiinta oo miiska la tagay ajendayaal aad u cadcad gudoomiyaha hore ee golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan oo si weyn u weeraray madaxweena farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ciidamada isku hor fadhiya gudaha villada ee kala taabacsan farmaajo iyo roble oo si xeeladaysan loo kala qaadayo iyo amisom oo awood dheeraad ah helaysa senator farole oo si weyn uga hadlay waxa la isku mari la'yahay ee siyaasadda la xiriirta ee xilligan villada ka dhixtaagan waa maalmo hadda taariikhduna ay ku beegan tahay 9ka bisha January sanadka 2022 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena aynu ka hormarnay dagaalo u dhaxeeya ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ayaa lagu waramayaa in dib ay uga qarxeen qayb ka mid ah magaalada Boosaaso iyadoo ay dib u soo cusboonaatay xiisadii labada dhinac u dhaxeysay ee 1-1 la doonayay in lagu soo afjaro wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee shalay ay ku dagaalameen ciidanka amniga Puntland iyo kuwa BSF ee taabacsan agaasimiyo hore ee ciidankaasi Maxamuud Cismaan Diano Israsaasiinta oo socotay muddo kooban ayaa ka dhacday agagaarka xerada Cawska oo ku taala Boosaaso sida uu shaaciyay taliska booliska wararka ayaa intaasii ku daraya in dagaalka uu dhexmaray ciidamo uu watay agaasimaha magacaaban ee BSF sareeyo guuto Maxamed Amiin iyo kuwa taabacsan agaasimihii hore Maxamuud Cismaan Diano taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland gaashaan la sareeyay Abdulqadir Jaamac Dir oo u waramay warbaahinta VOA-da ayaa ka warbixiyay dhacdadaas wuxuuna xaqiijiyay in iskahorimaadka uu ku dhintay hal askari mid kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Dirirta ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ku soo aaday xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo la doonayo in xal loogu raadiyo xiisadan ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyay Maxamuud Cismaan Diano ee uu diiday. Waa la baarayaa sida ay wax u dhaceen. Lama wada qaadanayo cidda yeelanaysa mas'uuliyadda cidda dhinaceeda ay ka timid ayaa qaadanaysa oo loo sinnaan maayo wax u dhimisna waxaan oran karaa dadku caqli bay leeyihiin ma malaynayo wax badan in ay u dhimayso ayuu yiri xaaladda ayaa haatan degan wuxuuna dagaalka ku soo aaday xilli madaxweynayaashii hore ee Puntland Abdiweli Gaas iyo Waliba Farole ay tageen qaybo ka mid ah magaalada waxaana weheliya Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiin kale oo mugdi miisaan leh kuwa oo doonaya in xiisadda si nabdoon lagu soo afjaro hase ahaatee waxa muuqanaysa in haatan hadii dagaalkan uu dhacay wali faan oo la faray kama qodna ay xaajadu u muuqato Shirka golaha wada tashiga qaran ayaa galay maalinkii todobaad iyadoo laga wada hadlayo xaalada xasaasiga waxaana ku biiraya golaha midowga musharaxiinta oo ajendayaal aad u culculus wata. Shirka ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay mid ka qoto dheer sidii loo filayay isla markaana waxa uu wali la isku mari la'yahay qodobada qaar oo dhinacyadan ay soo jeedinayaan sida ammaanka oo ra'iisul wasaaraha uu aad u daneynayo in gacantiisa loo geliyo. Sidoo kale maamul goboleedyada qaar ay doonayaan in min hal deegaan doorasho sheekada lagu soo koobo kuraasta qaar oo dib loogu laabto iyo mas'uuliyiinta taabacsan villada oo tallaabooyinka qaar ka soo horjeeda waxaana shirka uu u muuqdaa inuu yahay mid ay markaasi dhinacooda kaalin ka qaadanayaan golaha midowga musharaxiinta si looga dhageysto mar kale tabashooyinkooda waana markii labaad oo ay shirka ku biiraan tan iyo markii uu bilowday kulanka ayaa la filayaa in lagu soo afjaro cabashooyinka laga soo gudbiyay qaabkii ay u dhacday kuraasta qaar natiijooyinkooda in dib loogu laabto afhayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macalimu oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in shirka la soo gabagabeyn doono maalmaha soo socda isla markaana ay ka soo bixi doonaan go'aano wax ku ool ah oo lagu wajahayo xiisadda culus ee taagan golaha wada tashiga qaran ayaa la ballaariyay isla markaana waxaa horay uga qayb galay mas'uuliyiin ka socda haweenka ururada bulshada rayidka
iyo beesha caalamka kuwaa oo dhammaantood soo jeediyay aragtiyo kala duwan oo la xiriirta habka Soomaaliya xilligan adag ay uga gudbi karto maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ishayaan. Haddaba qaab xeeladaysan ayaa loo kala qaadayaa ciidamada isku hor fadhiya Villa Soomaaliya ee kala saaran xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kuwaa oo haysta hub aad u culculus. Sida ay warbaahintu ogaadeen, ciidamo ka socda howlgalka AMISOM ayaa lagu wadaa in la kala dhex dhigo xafiisyada ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo oo khilaaf adag uu ka dhexeeyo wixii ka dambeeyey 27-kii Diseembarna ay u muuqato in wax wada hadal ah aysan u dhexeynin. Villa Soomaaliya ayaa waxaa isku hor fadhiya ciidamo kala taabacsan Farmaajo iyo Roble wixii ka dambeeyey dhacdadii ra'iisul wasaaraha iyo kooxdiisa siyaasadda ay ku tilmaameen 27-kii Diseembar inay ahayd afgambi rabay xafiiska ra'iisul wasaaraha in lagu sameeyo hase ahaatee uu fashilmay markii dambe. Ciidanka AMISOM ee la geynayo inta u dhaxaysa labada xafiis oo ku wada yaala gudaha Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ku imaanayaa hindise beesha caalamka iyo hoggaanka Soomaalida ay istuseen in xidhigan muhiim ay tahay, waxaana ay sidoo kale u muuqdaan in markaasi ay muujinayaan in khatar badan halkaas ay ka soo socoto oo labada ciidan ay isfara saari karaan. Villa Soomaaliya waxaa horey u jeogay ciidamo AMISOM oo suga amniga madaxtooyada, balse waxaa lagu xoojinayaa ciidamo dheeraad ah oo xiisadda kala dhex gala. Xogta ay warbaahinta qaar helayso ayaa intaasi ku sii dareysa in la dejin doono ciidan ka socday xafiiska madaxweyne Farmaajo oo qoryo la fuulay dusha sare ee Hanbiyood ku taala gudaha madaxtooyada, halka qaybta sare ee xafiiska Roble laga dejin doono ciidan kale oo difaac uga jira halkaasi. Xaaladda madaxtooyada ayaa u muuqata mid qarka u saaran gacan ka hadal, iyadoo labadan ciidan haddii la isku sii fiirsado ay u muuqato in ay wareer keeni karaan villadana dagaal uu ka dhex qarxi karo. Barofsor Maxamed Shaqe Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, ayaa weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble isagoo soo bandhigay xilligan iyo sharciga waxa uu ka qabo arrinta ay isku hayaan. Gudoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Shaqe Cismaan Jawaari ayaa ka hadlay khilaafka Roble iyo Farmaajo oo aad u xoogeystay, isagoo dhaliilay labada dhinacba isla markaana sheegay in waxa ay ku doodayaan aysan ahayn wax muhiim ah. Xaaladda maanta dalka ka jirta lagama aamusi karo, weligeedna Soomaaliya sooma marin tan oo kale, weligeedna nama soo marin madaxweyne xafiiska iska jooga ku dhowaad sanad, ayuu yiri Barofsor Jawaari oo shir jaraa'id qabtay. Gudoomiye Jawaari ayaa aad ugu dhaliilay madaxda Soomaalida inaysan ku dhaqmin dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Qof kastaa sida uu rabo ayuu u sheegtaa dastuurka, xishoodka iyo dhaqankii waa lagu kala tagay, waxaas dowladnimo ma aha, ayuu yiri. Sidoo kale Jawaari ayaa sheegay in madaxda ku shiraysa Muqdisho ay isku dan yihiin oo mid kasta uu doonayo sidii xildhibaanka uu doono uu soo saaran lahaa, isagana uu arrintaas difaac ugu noqon lahaa. Dhinac kasta waxa uu raadinayo waa baadil, waxaa loo baahan yahay tanaasul, ayuu yiri. Maxamed Shaqe Cismaan Jawaari oo sii hadlayay ayaa yiri, hadda waxay u muuqataa madaxtooyada xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada waxay rabaan waa isku mid. Dhinac kasta waxa uu rabaa inuu soo saarto xildhibaanka uu isagu doonayo. War waxaan idin leeyahay, danta guud dalkan waa ka weyn tahay danaha gaarka ah. Jawaari waxa uu sheegay in hoggaaminta baarlamaanka dalka loo doortay laba jeer, intii aan hayay xilkii ugu dambeeyey anigoo haysta taageero igu filan ayaa waxaa si xun oo khayra caadi ah oo khayrul caadi ah ila dhaqmay laanta fulinta. Markii aan fiiriyey danta guud waxaa ii soo baxday inaan shacabka u tanaasulo. Sidoo kale Barofsor Jawaari ayaa sheegay in mas-uuliyadda amniga iyo waxyaabahan laysku haysto ay ku kala cad yihiin dastuurka dalka, kaasi oo sida muuqata ilaa iyo haatan aan lagu dhaqmin, ayuu yiri. Wuxuuna u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada in arrintan ay dusha saartaan oo ay u hoggaansamaan qaybaha qayladaanta ka soo yeerayso ee dalka lixjeclada ay ka hayso, iyo in hoggaanka Soomaalida runta loo sheego. Ugu dambeyntiina Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dib u furayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya oo in mudaaxirna
دولد كينيا يا شاعة قاعدين يصير رسمي أفري دونتو حدود الدير أي لو ذاك تصماليا تاسي أو حرنيد بليه لصود عفي إسلامر كان سامين حوغان كوية لتي ضدك شعب كاه إدقن حد كلابدي سادنا guddiga amniga qaranka Kenya ayaa go'aamiyay dib u furista xadka waxaana uu guddigu diyaariyay qorsheyaal lagu wajahayo arintaasii gudoomiyaha gobolka uu ku yibri ee dawladda Kenya oo ka hadlay dib u furista xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in lagu bilaabi doono magaalada Mandera oo loo isku furi doono isku socodka dhinaca beled xaabo iyo Mandera بلا soo socda ayay noqonaysaa in Mandera aan furno Libooyo ayaa ku xijin doona meelahaas ayay noqon doonaan meelaha laga soo galayo Kenya arintan ayaa timid kadib codsiyo ay dawladda u direen hoggaamiyasha waqooyi bari ee maamul goboleedyada oo sheegay in hadii la furo xadka in uu kor u kici doono ganacsiga gobolkaasi iyadoona dawladda dhowr jeer oo hore ay ka digtay in dib loo furo guud ahaan ba xadka gudaha wanaaga inta tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyay ee xasaasiga haga media ayaad kala socotaan inteenu dib ugu kulmi doono wararkan ku xiga nabadgelyo.